xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga mucaaradka wadani siyaasi cabdillaahi geeljire oo si gaar ah ula hadlayay telefishinka saab ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay safarada qarsoodiga ah ee wasiirka arrimaha dibadda somaliland ku tegayay maalmihii u dambeeyey qaybo ka mida wadamada afrika waxa uu mudane geeljire sheegay inuu taageersan yahay wasiirka arrimaha dibadda somaliland haddii uu bulshada somaliland u keenayo ictiraafkaas oo ay somaliland baadi doon ugu jirtay muddo badan balse ay xumaan lahayd wasiirka oo gaba howlaha loo igmaday siduu hadalka u dhigay. Walaahi siyaasadda dibadda dee haddii kolo la yidhaa waa fadhiid oo la shaqeyn maayo kolo la yidhaa way tegeen oo meel bay ictiraaf ka dooneen dee ma qabato ama siir ha u tago ama samada ha qabtay hadduu ictiraaf keenayo qofkii loo dira anugu waan raacsanay waxaynu u diranay waa hawl hawsha aynu qaban waayay abay noo daran inuu si qalada u qabta abay noo daran laakiin inuu soo taraagireeyo tegey anigay lama qaldana waad la socotaa facebooka maqaalo kala duwan ayaad soo dhigtaa maqaaladaas oo ay dadka bartaada facebooka ku xidhan ay siyaabo kala duwan u fasirtaan bal hadda bulshada ku daawanaysa adigoo u soo koobaya maqaaladaas aad soo dhigto maxaad ugaga jaahil saari kartaa dhorta qoraalku waa laba nooc midda dee waa war oo straight forward waxaasaa dhacay baa la yidhahaya waxaasaa dhacay midda dee qofku inuu la falgalo oo maskaxdiisa ka shaqaysiiyo halka laga yidhi hawraaray nina si ku yidhi nina si kuu qaaday markaa dee dadka meesha waa social media waynu ku kaftanaa haddana runtana waa laysu yara dhex raaciyaa dee maaha meel maaragtay wax kale ka socdaan markaa dadkaanu ku nahay saaxiibka ayaan jeclay inay ku madadaashaan oo ay siday doonaan u fahmaan dee xitaa kama jawaabo commentska anigu oo qofba waxbu dayi lahaa waayo macnaha ka tegaya haddaan qof walba aan u jawaabo aan idhaha maya saa umaan jeedi sida dee war baan ka dhigi lahaa marka waxay ka mid tahay xidhiirka aanu leenahay dadka aynu kuwada saaxiibka nahay baraha bulshada. Dhinaca kalena siyaasi cabdillaahi geeljire ayaa waxa uu sheegay in ay nasiib darro tahay in waqtiga haatan la marayo ay sii socdaan dagaal beeleedyo aanay habboonayn in nabadgelyada dalka khalqan la geliyo isagoona baaq u diray beelaha isku laynaya gobolka saaxil iyo buhoodle waxaanuu fariimo kala duwan u diray xukuumadda somalilan. Soomaaliya waxa qeyrkeed ka reebay waa dagaal qabiil wax cusub maaha laakiin waa nasiib darro inaynu waqtigeenu marayno oo haddana iyo casrigan uu sii socdo un dagaaladii berigii hore dee atleast waxa ugu yaraan hubka la isticmaalayaaba ayaa sahlanaay oo wax badani dee ma dhici jirin dee imika waxaan caqli xumo iyo hub waaweyn baynu isku darsannay marka in nabadgelyadu ay khalkhal gasho beelaha dhexdooda iyo qarankaba ma habboona inaguna dee baaq baa inala gudboon hadii golaale wax kale inu ka qaban karnaa xukuumadduna si wanaagsan bay ayaan maqlayaa way u gashay howlaha waajibkeeda bay ka gudanaysaa inay kala dhex gasho beelaha anaguna waxaan usoo jeedinaynaa afartaa beelood ee labada meelood ku kala ay ku dhex martay dagaaladu waxaan u jeedinaynaa ilaahayna ka yaaba waxaana dagaalkan iyo dhimashadan iyo wax if iyo aakhiraba lagu seegiyey weeye ummadda walaalaatii inay ka nixinaysaane qaxinaysaane xuquuqda u keenaysaan ka fakara nafihiina iyo dadkiinana dhibaatada ka daaya. Waa Yaasir Axmed Cabdillaahi Yaasirashka telefishinka Saab Hargeysa. PC waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankiina. Loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akoonkiisa Dar es Salaam Bank. Hadaba la soo deg abka PayC. PayC.